ciidamada Itoobiyaan oo la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee dhaqdhaqaaq ka bilowday gudaha garoonka. Saddex qarax xalay waxa ay ka dhacday Muqdisho iyo gudoomiye waaxid lagu dilay degmada Howlwadaag. Booliska Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen laba ka mid ah ragii fuliyay qaraxyada xalay ka dhacay caasimadda. Xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres waxa uu canaantay dowladda Soomaaliya. Ismaamulka Soomaalida ee hoostaga Itoobiyaana waxa ay safaaradda Itoobiya ee magaalada London ku eedeeyeen inay waddo wax u eeg farsamada gumaysiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu faahfaahiyay socdaal uu ku tagayo waddanka China. Dibadda waxaad maqli doontaan Hamas oo sheegtay inay diyaar u tahay inay daafacdo weerar lagu qaado Iran. maxaa cusub adeega dhambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa? Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto. Gartay macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa. Oo sideen u dirsan karaa? Garaac 133 kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 haddii aad degaysanaysana garaac 134. Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka. Inta aad maqasheen dhegeystayaal, waxa ay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subax ee raadiyaha Mustaqbal. Waana subaxnimo talaada ah taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha shanaad 2019, dhinaca kalena waa 16-ka bisha Ramadaan. Warka oo dhammaystiran waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdishakuur Maxamed Maxamuuda. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la soo sheegayaa inay xalay dhex seexdeen gudaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kadib markii dowladda Kenya ay u diiday inay gudaha u galaan garoonka. Waxaana la filayaa maanta wasiirradan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho iyaga oo isaga baqday shir ay leeyihiin qaramada midoobay, midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladaha Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo la filayay in uu maanta ka furmo magaalada Nairobi xubnahanna ay ka qaybgali lahaayeen. Si dhaba weli looma ogo sababta rasmiga ah ee dowladda Kenya ku qaaday in ay tallaabadan qaado, mana jirto mas'uul iyada ka tirsan oo weli arrinkan ka hadlay. Yala lagu kalsoonaan karo waxay soo sheegeen in dowladda Kenya ay u diiday xalay inay gudaha u galaan magaalada Nairobi wasiirradan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka ee dalka Kenya oo ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha ayaa mas'uuliyiintan u sheegay inaysan sharciyad u haysan bixinta dalku galka ama fiisaha, taasoo hore si caadi ah loo siin jiray. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Kenya ay gabi ahaanba joojisay in wasiirada iyo weliba mudanayaasha Soomaaliya ay siiso dalku galka waddankeeda, inkastoo Kenyanku weli arrinkan si rasmi ah u faahfaahin. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in mas'uuliyiinta diidmada loogala hortagay in baasaboorka Soomaaliga loogu dhufto dalku galka ama visa on arrivalka ay markii dambe la soo baxeen qaarkood baasaboorro ajaanib oo ay wateen, taasoo keentay inay garoonka ka baxaan, balse weli waxaa gudaha garoonka ilaa iyo saakay ku dhex jira xubno wasiirro iyo xildhibaano ah oo aan baasaboor ajaanib haysan. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xiriirka labada dowladood uu madmadow soo kala dhexgalay waa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee tan iyo markii uu qabsoomay bishii Februari shirkii shidaalka Soomaaliya ee London oo lagu soo bandhigay kheyraadka dalka. Waxaa sidoo kale arrinkan ay ku soo aaday saacada yar un kadib markii shalay baarlamaanka si aqlabiyad leh ku meelmariyay sharciga batroolka, kaasoo u gogol xaaraya in dalka laga soo saaro shidaal inta lagu jiro sanadkan 2019. Dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda waxa ay tallaabada Kenya ku micneeyeen mid ay ku kordhinayso cadaadiska diblomaasiyadeed, maadaama dacwad karana badda ay ka dhexayso. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya iska diiday in ay diyaaraduhu ka baxa Muqdisho ka degaan magaalada Nairobi oo horey uga degi jireen, waxaana ay qaadatay go'aan ah wixii diyaarad ay ka baxa dalkan inay maraan Wajeer muddo ku siman 2 saacadood halkaas lagu baaro, kadibna ay u sii gudubto magaalada Nairobi. Xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo haatan wax jawaaba kama aysan bixin tallaabada dowladda Kenya ay ugu diiday wasiirada iyo xildhibaanada Soomaalida inay galaan dalkeeda. Waxaase jira warar sheegaya in saacadaha soo socdo la filayo in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saaraan warqad arrinka jawaabu ah, taa oo ay kaga hadlayaan tallaabada ay qaadatay
dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta dadka xalay dhex sixday garoonka waxaa ka mid ah wasiir ku xigeenka tamarta iyo biyaha Soomaaliya Cusmaan Libaax senator Ilyas iyo waliba senator Zamzam Daahir kuwaas oo shalay ka degay garoonka Jomo Kenyatta waxaana loo diiday in baasaboorradooda diblomaasiga loogu dhufto fiisaha dalku galka Hogaamiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterresna waxa uu canaantay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaana uu soo bandhigay waxyaabaha ay horumarka ka sameeyeen iyo dhaliilaha loo jeedinayo oo ay qayb ka tahay inay ku guuleysan waayeen wax ka qabashada ammaanka wadahadalka iyo siyaasadda sidoo kale haweeney ka mid ah xubnaha ugu sarreeya midowga jirba oo shalay soo gaartay Muqdisho ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre waxa ay u soo bandhigtay khaladaadka ka dhaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay tahay in looga gudbo Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa wararkan faahfaahintooda haya Hogaamiyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa si kulan loogu hadlay tayada iyo shaqada dowladda Soomaaliya ee hadda jirta Warbixin cusub oo soo saaray Mr. Guterres ayuu ku sheegay in dib u dhiska hay'adaha dawliga horumar laga sameeyay laakiin madaxda Soomaaliya ee hadda joogta ay ku fashilmeen la dagaalanka argagixisada ka hortaga argagixisada dagaalada xasilooni la'aanta siyaasadeed iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Mr. Guterres ayaa sheegay in bilaa Maarso iyo Abriil ay weeraradii ugu badnaa ka dhaceen Muqdisho taasoo muujinaysa tabaryarida dowladda wuxuu intaas ku daray inay tahay wax laga xumaado in muddadaas kooban oo 77 qaraax iyo weerar ka dhaceen Muqdisho wuxuu intaas raaciyay inay tahay weeraradii ugu badnaa ee muddadaas Al-Shabaab ka geystaan Soomaaliya tan iyo 2016kii isagoo xuseen qaraaxyada ugu badan miinooyinka yihiin farsamada ugu badan hadda ay adeegsato Al-Shabaab Warbixinta Guterres oo uu shalay ka horjeediyay golaha amniga ee qaramada midoobay uu sidoo kale ku sheegay in howlgallada ciidamada dowladda ay kordheen muddadaas sidoo kalena weerarada dhinaca cirka ee ka dhanka Al-Shabaab ay sare u kaceen dhinaca kale madaxweyne ku xigeenka midowga Yurub Federico Mogherini oo booqasho gaaban ku timid Muqdisho ayaa u sheegtay ra'iisul wasaare Khayre in loo baahan yahay in dhinacyada Soomaalida ay u muujiyaan heshiisyo siyaasadeed oo wadaag ah in la aqoonsado doorka hoggaaminta ee dalka in la wadaago mas'uuliyadda koowaad ee dalka lagu gaarsiinayo horumar marka loo eego dhinacyada dhaqaalaha ammaanka dimuqraadiyadda iyo doorashada marka subax ee raadiyaha mustaqbal ayaad maqleysaan oo mustaqbal 89.7 idin kaga imanayo xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday 3 qarax balse ma jirin wax qasaara ah oo qaraxyadaas ka dhashay qaraxyadan waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Hodan iyo waliba Holwadaag ee bartamaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah qaraxyada waxaa lagu weeraray waaxda taleex ee degmada Hodan mid kale waxa uu ka dhacay suuqa Bakaaraha waxaan lagu tuuray ciidamo goob ay joogeen qarax kale waxa uu isaguna ka dhacay saldhig ciidamada dawladda ay ku leeyihiin jaamacadaha oo ku yaala degmada Hodan taliyaha ciidanka booliska General Zaki Hussein Ahmed oo xalay qoraal soo dhigtay baraha bulshada waxay ku shaqtay in gacanta lagu soo dhigay laba ka mid ah ragii qaraxyadaas fuliyay ciidamada ammaankana ay ka soo qabteen degmooyinka Hodan iyo Holwadaag waxaana dadkan ay sheegtay inay ahaayeen kuwii bambooyinka gacanta ku tuuray waaxda xafada Taleex iyo sidoo kale suuqa Bakaaraha dhinaca kalena warar dheeraad waxay ka soo baxayaan dil xalay magaalada Muqdisho lagu geystay mas'uul ka tirsan aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir sida wararku sheegayaan laba dhalinyaro oo bistoolada ku hubaysan ayaa fiidkii hore ay xalay dilay Maxamed Xasan Ugaas oo ku magac dheera Gaab oo ahaa gudoomiyaha waaxda Saqawdiin ee degmada Holwadaag marxuumka oo ahaa nin da'ah ayaa si weyn looga yaqaanay xaafadaha degmada Holwadaag waxaana lagu dilay kasoo horjeedka jaamacadda Soomaaliya xilli uu ka sii baxayay gurigiisa isagoo u socday masaajid uu doonayo inuu ku soo tukado salaadii cisha iyo taraawixda ragga toogashada geystay ayaa durba goobta isaga cararay iyadoo ciidamada ammaanka ay tageen baaritaanno ay sameeyeen dad ay gacanta ku soo qabteen kuwaas oo markii dambe la sii daayay
ragga bistooladaha la cararay ayaa maalmihii u dambeeyay waxay kordhiyeen dilalka ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyagoo caasimadda ku dilay dad ku dhow 10 ruux oo isugu jira shaqaale dawladeed, askar iyo waliba dad shacaba. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu faahfaahiyay socdaal uu ku tagayo waddanka China, wuxuu kala soo hadal qaaday xubno wasiir ah oo u diray dalka Ethiopia kuwaas oo heshiisay la soo saxiixanaya xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Madaxweynaha Dani wuxuu kala soo hadal qaaday sida ay ula macaamiltamayaan beesha caalamka oo sheegay inay tahay inay u hoos maraan dawladda federaalka Soomaaliya. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaysa. Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in dhawaan uu u socdaali doono dalka Shiinaha. Ujeedka safarkiisa ee Shiinaha ayuu ku sheegay inuu la xiriiro mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo oo Shiinaha uu horey u ballan qaaday inuu dhisayo, iyo mashaariic kale oo ay ka mid tahay wadada L ee Garowe. safarkeena ilaahay idinkiisa duu hirgalo jeena waxyaabaha ugu waaweyn oo mashaariicdaas ay qaybta ugu weyn mudu ka leedahay oo airport-ka ayaa kamid ah dekedda dadkii hawsha waday ba ka sheekeyay waxa lagu helay awl waxa ay oran jireen reer Gaalkacyoodku isku tashareen laakiin keligiin isku ma tashan kartaa naftiina inaa beer u sheegtaan ma aha awlna waxa wax qabta waa dowladnimo haddana dowladnimo wax qabanaysa marka kuwa aan dowladnimada rabin horta iska qabta dad aan dowladnimo rabin baa jira dowlad la'aan mashaariicda ka sheekeynaysaan lama qaban karo Puntland iyo Security Council reer Mudug baa soo keenay waa adag tahay waa Security Council-ka dowladuhu la xiriira Puntland waa state marka state iyo Security Council waxa isku keenkeena waa idinka horta idinkiina xagal daacin badan baan laga sheegay runda marka loo hadlo maanta reer Mudug baa noqonayna ana wax qarsan maayo awal xogaar baa reeban jiray laakiin mar hadduu garaad yiri marka waxba la kala qarsan maayo kulligeen waxaa la rabaa dowladnimada inaan ku faraadeegno taasaan wax ku noqonaynaa taasaan ku jireynaa taasaan horumarka aan tiigsanayno ku gaari karnaa dowladnimo la'aan ninna meel kuma gaari karo. Waxa kale oo uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ay ku sugan yihiin wafdi hoggaaminaya wasiirka ganacsiga ee maamulka Puntland kuwaas oo kala hadlaya dowladda Ethiopia kastamka Tuurdibi. Waxaa maanta ama gaaray ama ku socda wafdi magaalada Addis Ababa wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenkii maaliyadda oo ka soo hadlaya sidii dowladda Ethiopia ay Puntland uga wada shaqayn lahaayeen kastamka dhinacooda. Dhinaceenna kale wasiirka maaliyadda ayaa halka maraya oo ilaahay idankiis dhowr beri ka bacdi u gudbi doona halkaas si dhinaceenna ay uga hol hirgasho inta naga dhiman dhinacyadeenna. Muddaan sugaynay labada daraf laakiin waxaan goosannay wadahadalkiina inaan wadno shaqadiina inaan bilowno. Markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Dani, waxaa magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaala safar shaqo ku yimid wafdi Shiinaha oo horkacayo Qadar Cabdiraxmaan Faroole, kuwaas oo madaxweynaha kala hadlay mashaariicdii iyo barnaamijyadii ay horey ula galeen xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Baarlamaanka Puntland ayaa 2 sano ka hor waxa uu meel mariyay heshiis sidaal iyo macdan baaris ah oo ay wada galeen xukuumaddii hore ee Puntland iyo shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada oo waxay sheegeen ciidamada Kenya qaybta ka howlgalka MISOM ka baxeen garoonka diyaaradaha magaalada. Ciidamada ka tirsan kuwa Ethiopia ayaa iyana waxa lagu soo warramayaa in gabi ahaanba garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo la wareegeen, isla markaana ammaanka garoonka xilligan sugayaan. Amarka ciidamada Kenya uga baxeen garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa la soo sheegayaa inuu ka soo baxay saraakiisha Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana wararka loo soo baxay sheegeen guud ahaan gobolka Jubbada hoose laga saaray ciidankan.
saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxay kulan gaar ah la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyagoo kala hadlay amaanka garoonka la wada ilaaliyo isla markaana musharaxiinta madaxweynaha sinna wada uga soo degi karaan lana soo dhaweyn karo Talaabada ciidamada Itoobiya kula wareegeen garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii dhawaan garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo u watay musharax Cabdinaasir Seraar Maxiye ilaalada garoonka waxaana musharaxiinta qaarkood ay madaxweyne Axmed Madobe ku eedeeyeen in uu caburin ku hayo wararka loo soo baxay waxay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay maanta tageen magaalada Kismaayo iyagoo la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya si ay uga dhaadhiciyaan in ay wada shaqeyn dhexmarto qofku u dambeeyay ee warka hadii markan aynu soo qaadano ismaamulka Soomaalida ee hoostaga dawladda Itoobiya waxa ay safaaradda Itoobiya ee London ku eedeeyeen inay wado wax u eeg farsamo gumaysi la taliyaha xiriirka iyo warbaahinta madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaalida Maxamed Colaad wuxuu sheegay in safaaradda Itoobiya ee London ay kala qaybinayso qurba joogta ka soo jeeda deegaanka Soomaalida wuxuu ku eedeeyay in qaar ka mid ah qurba joogta oo hab qabiil u sameysan ay qaabishay iyadoo sidoo kalena kuwa kala diiday Waad Abdullatiif oo ka mid ah Soomaalida London ku nool ayaa safaaradda ka dalbaday inay adeegsato magaca qurba joogta ismaamulka Soomaalida halkii ay qabiil u qaabili lahaayeen kalana qaybin lahayd dadka deegaanka Soomaalida dadka taageersan kulamada ay safaaradda la yeelanayso qabiilada Soomaalida ayaa sheegay in laga gudbay xilligii hal qabiil loo daba fariisan jiray ka hadalka masiirka ismaamulka Soomaalida guud ahaan dhageystayaal warka subax ee mustaqbal saaka waa nagaynta cidii u seego isagoo maqal qoraal iyo sawirraba leh mustaqbal radio.net ama barta facebook ee facebook/mustaqbal radio